بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يلا هلكني واه تلفزيونك عالمي غاي رايس تي في وحات كوسو دباتان وركيني هبيني مقودبدا او دور كرونا وحا كميدا خلبانا كترسن غولها شعبك بارلمانكا فدرالكا سوماليا وموشينكا ودا غودونكا غولها شعبكا دولدا فدرالكا سوماليا او شيكتي ان 14 كترسن على شباب لوو ديلاي غوبلكا شبيلدا دخه ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Boosaaso iyo taliska ciidamada booliska Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiis kala sii xiray hagaag daawad yaan intaas waxaan qodobada warkeena ku wada ugu door karoon haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan isku soo noqod wanaagsan daawad yaal aan ku bilaawno warkeena xilibaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muushi ka keenay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Sacadiyo Yaasiin Haaji Samatar xilibaanada ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan raali ka noqon doonin in Sacadiyo ay shir gudoomiso wariyeena Fartuun Cali ayaa qodobkaas ino faahfaahinaysa kulan ay maanta xilibaanada golaha shacabka Soomaaliya ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa koromlaan u baaqday kaasoo sawway in la soo xiro kulanka sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cumar Abshiro gudoomiyaha ku xigeenka oo matalaya gudoonka sare ee golaha ayaa sheegay in kaliya ay soo haadireen ilaa 78 xilibaan sidaas awgeedna uusan furmi karin kulanka guud 78 xilibaan ayaa joogto karamkana waxa uu ku furmayaa baarlamaanka 139 xilibaan anagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka amniga hadana xilibaanka uu imaan lahaa hadii aan isku dayno inaan xili hore imaano ayuu yiri ku xigeenka Abshiro ayaa nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan isagoo shaaciyay in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo mushiina la soo gaarsiiyay gudoonka walaa uusan carbaabin ujeedada iyo waxa uu salka ku hayaa mushiinkaasi oo hada dib loo dhigay maanta waxaa nagu jiray sharciye iyo inaan mushiina ka doodno oo ku saabsan qodobkii aad aragteen ee la soo diray ayuu hadalkiisa sii raaciyay ku xigeenka labaad sidoo kale waxa uu intaasii ka dib soo xiray kulankii maanta golaha shacabka waxa uuna sheegay in dib la isku soo laaban doono maalinta islinta ee soo socota ee laba xilibaan kale oo qoray qodobka 32aad oo xiwaankiisu u yahay haadirida fadhiyada golaha xilibaano qodobkaas wuxuu sheegayaa in gudoonka baarlamaanka soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10 subaxnimo marka waa nimid gaar ahaan gudoonka anaa markaas wakiilka ah anaa imid meeshaan dhowr xilibaana joogtay sida sharciga aan ku shaqeyno oo xeerasaadku u qabana qodobkiisa 4aad wuxuu leeyahay haddii aan la helin koorum ama guntan in gudoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saac ah waa sameynaysaakay hal saac dib u dhigay hadda markii waxaa la joogaa 5 subaxnimo qodobka sharaad markii wuxuu leeyahay isla faqrada sharaad waxay leedahay gunt koorumka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib gudoonka fadhiga uu xirayaa marka annagoo ku dhaqmeyna sharciga xeerasaadka oo aan ku shaqeyno halkii saacan ku darnay hadda waa la gaaray oo saacad way dhabaatay marka waxaan ku qasbanahay inaan sharciga raacno aan fadhigii soo xirno intaana marka soo xirin sida uu sheegay xogey ku xigeenka 78 xilibaan joogta koorumkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xilibaan annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga haddana xilibaanka uu imaan kari waa imaan lahaa haddii aan isku dayna inaan xilli hore nimaadno marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujino in aan soo xaadirno sida 9 subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xilibaanada 5 saacna baarlamaanka uu noo furmo annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerasaadkeena oo ah inaan markaas helno xilibaanada 139 xilibaan oo ah 50+1 dhammaan xilibaanada golaha shacabka ee 2025 xilibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida
ساعدان لجوغو ويما سيهين حلبانا ذا نغم مقان كورم لان تمانتا نقود عادية او ايمان كري واي وحك استبهار دعضو دروف كستجرتو ان مالنتا مالنتا حكتا او اسنينتا ان حلبانا ذا وذي مدان وحانو يالا اجنديال فرابدان ايوغوه الرايان موشينا حلبان حلبانا يسو قد بيان كو شروع للرابو إن أن كالفدغان أنسحينو غاراهان بشان ديزمبر نتسان دمانين أو كوحيران أرمي دين عفينتا أو ودن كين أو كجري سي ودن كو هرمر أو غارو مركا ماانتو حان نو جري شرعيو إيو موشينا كدونا أو كساب سنة قضب كي آد عرقتين حال لسود دري ساد دراديد مركا وحان رجينا إن حلبانا دا إنتا نغمقان إف فانسيهين in waqtigan ilaalin sida uu sharciiga qabo markan koramka waano buuxsami waayay shirkeenana waan xiraneyna laakiin maalinta islinta ayadoo dood ay jiraan hadana inaan maqnaano aad ay u xun tahay ayuu markii yiri gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dhinaca kale xildhimaanada qaar ee baarlamaanka ayaa sheegay in mushiinkaasi ay ka wadaan xildhimaan Sacdi oo ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay diinta islaamka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka doodaya xaaladda amniga ee dalka dib markii 22 xilliwaan ay mushiin ka keenin amniga liita ee caasimada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 14 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeelada Dhexe wariyeyna Faisal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa howlgalo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano dowladka ka ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa howlgaladan waxa la sheegay in ay ku dileen in ka badan 14 xubnood oo isugu jira madax iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgaladaasi oo ka dhacay deegaanka Dhabaqlibey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odwa Yusuf Raage oo warbaahinta la ayaa waxa uu u sheegay in xubnaha la dilay ee ka tirsan Al-Shabaab war laga helay xilli ay ku jireen isku urursi ay ku soo weerari rabeen degmada Aadan Yabaal sida uu hadalka u dhigay ciidanka xogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa dhawaan Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe waxaana laga xusi karaa magaalooyin waaweyn oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe oo ay qayb ka tahay degmada Aadan Yabaal oo muddo ka badan 6 sano la sheegay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen isla markaana ciidamada dawladdu ay dhawaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka ayaana dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay ka waday deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe halkaas oo Al-Shabaab u ahayd fariisintii ugu weynayd oo ciidamada dawladdu ay gacanta ku dhigeen waxaana laamaha amaanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan tariska ciidanka xoogga dalku ay guulo dhowr ka sheegteen howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe iyagoona tilmaamay in ilaa iyo dhowr guulood ay ka gaareen oo dhanka militariga ah iyadoona dagaal toos ah ay halkaas kula gareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo la sheegay in xubno fara badan looga dilay dagaalkaasi inta badan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ku soo qaadaan ciidamada dawladda fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada dhawaan la tilmaamay in ay la wareegeen waxaana weeraradaasi rogaal celiska ah ay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladdu in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan isla markaana waxa ay tilmaameen in xogo ay heleen ay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab oo ahaa kuwa lagu soo qaadiyay saraakiisha ciidamada dawladda fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada dhaca gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin dilka geystay magaalada Boosaaso saraakiisha ciidanka booliska ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu mahadceliyeen qaabka ay xogaha ay ula wadaageen iyo sida amniga ay u xaqiijinayaan ciidamada booliska gobolka Bari oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhigle Faarax Jibriil Xuseen oo dil u geystay marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan taariikhda markay ahayd 11/12/2022 sida ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland ay ku soo saareen warqadan taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaale sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa
bulshada la wadaagay inay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiglaha hadana oo gacanta ku jiro ciidamada dowlad goboleedka Puntland lana hor keen doono sharciiga taliyaha ayaa sidoo kale bulshada ugu mahadceliyay kaalinta ay ka qayb qaateen xogaha ay la soo wadaageen ciidamada booliska maadaama ninkan la raadinayay taliyaha ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in cid kasta oo isku dayda in qalqal amni dare ay sameeyso loo baahan yahay inay u soo gudbiyaan ciidamada booliska si amniga loo sugo taliya Cabdiqaadir ayaa ugu mahadceliyay bulshada qaybaheeda kala duwan sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacan ku dhiglaha u fududeeyay isla markaana xogaha la soo wadaagay marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan waxaana ehelkiisa ay sheegeen in loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo qofkii dilka geystay ciidamada booliska Puntland ayaa hadda gacanta ku haya qofkii dilkan geystay iyagoona sheegay in maxkamad la soo taagi doono xilliyada qaar ayaa dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah kuwaas oo marar qaar loo geysto dad shacab ah waxaana ciidamada booliska iyo saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in ay ku hoolin yihiin sida amniga loo xaqiijin lahaa taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada Itoobiya ayaa heshiis waxa ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu kulan qaatay dhigiisa dalka Itoobiya waxayna ka wada hadleen sidii amniga Soomaaliya iyo Itoobiya loo xoojin lahaa dhawaan ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugida ee sirdoonka qaranka uu safar ku tagay magaalada Addis Ababa sigoona heshiisyo kala duwan la soo saxiixday dowladda Itoobiya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulan gaar ah halkaas ku yeeshay dhigiisa wadanka Itoobiya General Damelesh labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta labada dal ee dhanka ciidamada iyo sidee dowladda Itoobiya ay ugu qayb qaadan lahayd tababarada la siiyo ciidamada booliska Soomaaliyeed labada taliya ayaa sidoo kale waxa isla saxiixeen heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo Itoobiya maadaama ay yihiin labada dal oo dirisa ayna isaga xiray yihiin wax badan oo dana ah ugu horeen General Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin dowlad walaal ah isla markaana xiriir qoto dheer ka dhexeeyo loona baahan yahay in amniga si wadajir loo xaqiijiyo labadan taliya ayaa ku heshiiyay in ay yeeshaan iskaashi dhanka amniga oo sare u qaadaya tababarada aqoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee labada dal wuxuuna dowladda Itoobiya ka codsaday in xilligan loo baahan yahay in lagu garab siiyo dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab sidoo kale labadan taliya ayaa waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Itoobiya heshiiskan ayaa la filayaa in loo sii gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo looguna wada shaqeeyo dhanka isdhexgalka iyo amniga labada caasimadood dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya kaas oo sii xoogeysanaya sanadihii dambe waxaana labada dal ay sameeyeen isu soo dhawaasho xagga ganacsiga iyo horumarada kala duwan dhawaan ayay ahayd markii taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo dalka Itoobiya sidan oo kale oo booqasho ku tagay asiguna halkaas heshiis la soo saxiixday dhigiisa dalka Itoobiya Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska ugu qayb qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab waxaana ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo ku jooga magaca howlgalka midowga Afrika ee ATMIS waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rise TV warkan aniga Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay warkan warkiisa xigeenka ku kulmeyno waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.